dalka Kanada wuxuu ka mid yahay dalalka ay sii kordhiyaan dadka laga helayo xanuunka COVID-19 ee uu keeno coronavirus iyo kuwa u dhimanaya. Guud ahaan waxaa laga helay xanuunka COVID-19 dalkan 3,012 qof, waxaana u dhintay 3,180 qof. Gobollada Quebec iyo Ontario oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan dalkan ayaa ah kuwa laga helay kiisaska ugu badan. Tirada dadka laga helayo COVID-19 iyo kuwa u dhimanaya ayaa kordhi karta saacad walba. Dhammaantiin mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Faaqidaha Todobaadka, aan ku horeeyo Cazuus Axmed oo ah kalkaaliye uu ku dhacay COVID-19 oo hadda ka bogsooday. Wuxuu marka hore ka warramayaa sida uu coronavirus u saameeyey Soomaalida gobolka Alberta ee dalkan Canada. Alberta ee guud ahaan ee qaabka uu saameeyey waa meesha ugu badan magaalada Calgary oo Alberta ku dhacay. Bulshada Soomaalida ee ku nool maalka Edmonton iyo Calgaryna runtii isku sii ugu wada saameeyey. Waa arrin magaranaysa ee laga walqabay inta badan oo guryaha dadku wada jiraan. Xaaladda guud ahaan ee Albertana waxa weeye nambar kumanooda waa sii siyaadeen. Ma jiraan horta xuseen oo nambar meel loogu qoran oo la dabagalo oo Soomaali ahaan loo xisaabiyo. Hase ahaatee magaalada waa la iska warqabaa dad badan oo waxaan maqlay warkoodii soo gaaray oo qaarkoodna aanay soo wacayn markayga arkeen dhowr interview oo laga wareysanay magaalada gudaheeda. Waxaan ku qiyaasi karaa anoo intaan qiyaasi karo waxa weeyaan 20-30 meelahaas qof oo waxaa jira Soomaali oo xanuunkan u idara oo qaarkoodna ka basbadeen qaarkoodna weli oo xanuunsan yihiin. Inta badan aan maqlay waxay u baahan yihiin dhalinyaro ka wada shaqeysa meel la dhaho Calgary oo ah Meat Cut Factory oo dhowaan cases laga helay waajiyay. Dhammaantoodna waxay u badnaayeen Soomaali xoogsata ah oo ka shaqeysa warshadaas. Dhammaan qofta inta ugu badan way la soo xareegeen waxa weeyaan dhalinyarta haween magaalada aada loogu yaqaana waan kamid ahaa oo haddana soo shacsaaray magaraansi cudurkan ku dhacay haddana ka diskooday. Runtii waxaan dhihi karaa waa arrin dhammaan anagu dhan wada saameysay. Warshadaas keliya dadka odka dhacda ayaa waxaa moodaa inay ka badan yihiin inta gobolka kaga dhacday. Yaasiin Abikar Cali oo ah wariye in muddo ah degan magaalada Toronto ayaan weydiiyey bal haddii ay jirto tiro rasmiya oo laga warhayo Soomaalida ku nool gobolka Ontario oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Xuseen oo runtii ma jirto tiro sax sida hadda anaga aan la socono kale oo sheegaysa dadkaas in aanbisa intaas qofada ay ku dhacay kasoo ka bogsatay. Laakiin hal ahaynta markaan maqalno dad badan anaga aan xisaab ahayn dad badan oo xisaabtoodkana ay xisaab sii ahay markay noo sheegaan waxaan soo baxay nambarkan aad u badan yahay. Dad badan aniga haddaan aqaano oo lagu sheegay hadda kasoo bogsaday isbitaal u galay oo kasoo baxay jira qaar hadda weli waxay ku jiraan isbitaaladii ku jiraan oo weli ay kamay kasoo baxeen oo weli u dhacay. Laakiin guud ahaan marka loo fiiriyo Soomaali community halkan joogta weli nambarka saxa ah ee cudurkan uu ku dhacay lama soo sheegin ilaa hadda si wadamada kale usoo sheegin oo kale. Saraakiisha caafimaadka ayaa ka mid ah dadka uu ku dhacay COVID-19 oo qaarkood ay markaasi u dhinteen. Cazuus Axmed wuxuu ka mid yahay saraakiisha caafimaadka ee uu ku dhacay COVID-19. Wuxuu mar kale ka hadlayaa xilliga uu ku dhacay COVID-19 iyo waxa uu dareemay. Runtii Xuseenow, aniga horta cudurka waxaan kasoo qaaday meesha caafimaadkan ka shaqeeyo. Galab bay ahayd mudanaysaan oo shirkiga ku jira habeenkii markaan sii dhameynayay ayaan calaamadii ugu horreysay aan isku arkay waxay ahaayeen qandho iyo jir xanuun iyo daaldaal ayaan dareemay. Maalinta ku xigtay shaqada waa wacay si kool baan geliyay. Waxaan ku yirnaa imaan karo mala mooday cudurkan igu dhacay. Hase ahaatee maalinta ku xigtay ayaan calaamadihii oo dhan isku wada arkay. Runtii wuxuuna igu ahaa mudanaysaas iyo xargab oo kale. Muddo waxaan la joogay 18 bari ayuu calaamadahaasi hayeen. Sababta linkiga Albert Health Service ayaa ma xiriiray oo ma sheegay magaraansaa symptoms inaan isku arkay. Dabadeedna waxay igu dhahaan test waa laga qaaday maadaama kalkaaliye caafimaad tahay. Waa la idilimiyey, waxaa la weydiiyey inaan socon karo iyo inaan guriga layga imaado. Waxaan ku yiri waa socon karaa, waana awooday inaan meelaha la isku baaratago. Waa layga soo baaray muddo 24 hours gudahoodna waxaa la soo sheegay inaan positive ahay. Runtii waxaan dhihi karaa cudurkan waa cudur aad halis igu ahaa markaas oo qandho badan oo aan runtii aan isii magaraansaaya waxba way naftooda khatar gelin karaa. Alxamdulillah horta wax caafimaadka iyo xanuun hore aan qabo ma jirin. Hase ahaatee waa dareemi kartaa markii wax ku wada oo haddana bulshaduna aysan aad uga waxayn ama dhakhaatiirta aysan aad information uga hayn waad ka walwalaysaa. Runtii dhakhtar aan la xiriirayna ma jirin. Albert Health Service-na waxay igu waanisay inaan guriga joogo. Wax intaas symptomka badan haddii aan arkana inaan nambarka 999 waco.
هذه يعني أي سيدة كنت أقول إن الناس كدفت إن في كدفت لكن الحمد لله ما قدرت أمضي حي وحنا في كدفت كنا نتين لأن ما تبعوا عصمات كنتم وما تفرنت لين وركوس الله هرت وحوي أدي المستمعي وحوي أن دمان بي يبقى الناس كي حنصنع أي عدد بقي وحنا دي كرامة طبعا حالة طبعا دمان شقارة عصمات كوبن حنكم هو السامي إن دفن وي السامي مثلا كحلايو وحوي أن شقاله إن تيجي بني وحوي أن هرك الشقي مسياد وحيد لا بين قران السائن اسم اسم شقارة ماشوا ورس اسم كقبن وحوي أن يعني وصف فيه تواجد من قران السائن عن مرتي شقارة وري عن الله وهي تويس بالله من قران السائن دي إن كلا special dadku markay xanuunsan ay xanuunkan oo kala arkaan ee arkaan maratay numberka oo dadka xanuunsan oo meesha soo doqanay aad u badan yihiin ee shaqaalaha horta wii dib baa loo kala qabtaa iyo laba oo wii dib maratay qof walba oo ku shaqeeyo ama wii dib baro shaqeeyo ee hadda markaan ku warramo su'aashada ee caasiga maratay naxdinahan ee xanuunkan waxa weey aad iyo aad maratay dadkan khatar u haya taas waxa weey dadku inta badan dowladda iyo wakiil maratay shaqaalaha caafimaadka wada shaqeeyaan دورتي واحد وينفورميشن واحد موجود بيا استمارة الناس في دخلتيه تأويل دبي إمارات حنوكم سيكون بيا يسوع أنا لما قسم وصاميني أود أن عندكم وعون كرنا واحد يكرى صمري هذا هنا واحد يعني سجارة ينوس سامي حالة إمارة هذه ساعات الشعات أنا إمارة واحد خخ الجلاية إمارة أود بدك حاس مارك بحني يا سيد حيان يا أخو حمدي كرامة حرب وحرب مارتي إلهي مارتي سكديو مويني دي ساق الشعوت وحوين حرب سيطن وحوين أبي دباته ومقارسة عجوز ضدنا أي كتولية استعمالك مداوات كدخن كأسيدا ملبك حدد سودها يوك واللمك إنك سوء أي سنجرين دراسات رسمية وشيغي سائلي داوو إيهين حنونك كوفيد سغالي طبال بلو حديقو ورنتا إناد قادي talaabooyin dheeri ah si aad uga bogsooto ee xanuunka marka laga soo tago talooyinka ee saraakiisha caafimaadka talooyinka aanu waan raacay waxa weyn horta wax aad ii caawiyay maarka waxyaalaha ee Soomaalidu sameeyso ay dhahan maartay remediska oo ay ka mid tahay maartay toonta iyo maartay habaasiida iyo haniga waxyaalaha ee maartay process dheer baan qorol qadheer baan qorol qadheer ilaa ma taalo hadii aan maalin ba maartay talaabaha raadin in muddo maartay kooban waxa way kaaga dhamaan kara calaamadaha faanay dhaqtarka waa la xariiray markii layga soo helay waxaan la weeyay laygu jawaab markii horeysa waxa ay minaa guriga iska joogo iyadoo maartay qandadeeda iyo maartay calaamadaha ay aanu midna laga daweeyneen hadda haa waxa way faamilkii markaa la xariiray asxaabta qof walba waa yaqaanaa maartay hargabka si loo daweeyo maartay talooyin fiican ay ku siinayaan maartay in maartay qandada iyo qofka aan iyo deelkan maartay ka baabiin kara sometimes waxa ugu daran waxa way dadka neefta ku ridaayaan waxa way waa tortorad ku xidhan adduunta qala qabanaya magaranta in neefta ku ridaysaa moodaysaa laakiin hadii aan maartay hani iyo maartay saliida ee la doho maartay xabasuuda ee aad cuntid waxa way waa ka caafimaadka dowladda federaalka ah ee dalka Kanada iyo dowlad goboleedyada ayaa dadka faraya inay ku nagaadaan guryahooda iyadoo lacago garaah aan la duldhigayo cidda qaadata amaradaasi sidoo kale waxay taageero la garab joogan dadka u saameeya xanuunka iyo kuwa ku haya shaqooyinkooda xildhibaan Faisal Xasan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario ayaan weydiiyay talaabooyinka ay qaaday dowladda gobolka ee saameynta COVID-19 uu ku yeeshay Soomaalida degan gobolka Ontario aya dadu ma aha inta xisna la soo taa cudurkan aafad ah ee runtii adduunka oo dhan aan ku habsade inana weli soo gaaray waa la soo taayo bilowgii bishii March gobolkeena waxaa loogu yeeray xaalad degdeg ah taasoo maartay shuruucyo cusubna laga soo saaray meel walbana la xiray dadkiina maartay lagula taliyey inay maartay kala fogaadaan inay filaaliyaan in aad symptomska uu ku hayana maaragtay inaad maaragtay aad xafiirta iyo meelaha aad tagtid dibka ugu weyn waxa weeyaan weli ma garanaysaa maynu xakamayn welina maaragtay waa laga baqayaa maaragtay inuu sii faafo runtiina meelaha ugu fogfog oo halkan uu ku saameeyay gobolkeenana waa meelaha maaragtay long term care-ka meelaha dadka waaweyn ay degan yihiin kuwaas oo runtii dad badanna hadda ay ugu dhinteen taasna waxa ku sababa maaragtida loo dayacay soddonkii sano ugu dambeeyey khaasatan 15-kii sano ugu dambeeyey meelahaasi taasna waxay keentay markaa runtii cudurkanina inuu maaragtay dadkii waaweynaa
oo maaragtay iska il daran runtii uu aad u maartay u dhaawaco gobolkeena iyagaana ugu badan dadka maaragtay halkan jaangiriyo itay magaalooyin badan oo gobolkeena ah qaarkood loo dhinteen oo waa xafay qaarkoodna way u ildaran yihiin waqtigan aynu hadlayno dad badanna ICU ayay ku jiraan oo isbitaalada ayay yaalaan marka waxa aynu ka tirsannahay deegaanka dadkeenna waa dad garanaysay meel walba jooga marka cudurka laftigeeduna weyna taabtay weyna saameeyay dad badan oo dhinteen maqaarti qaarna weli waxay aqoomeeyeen ka tirsannahay kasta ka saameynta guud ee coronavirus uu ku yeeshay Soomaalida iyo guud ahaan dunida sidoo kale waxaa jira saameyn ka maskaxda ah oo horseedi kara cudurrada dhimirka sida hooda jaamac samatar oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka dhimirka ay u sheegtay barnaamijka dadka intooda badan xaalad uu saameeyey waayeelku si aad ah u saameeyey wuxuu ugu saameeyey waayeelka intooda badan waa dad keligood degan oo loo yimaado support la siiyo marka dadkooda intooda badan way ka maqan yihiin ama guryo kale ayay degan yihiin oo ka yara fog subaxa dhacday waayeelkii oo la caawin jiray support la siin jiray haddaa qof walba lagu yiri guryihiina jooga yaa u tegaya waayeelka oo caawinaya cid le markaa ku jiraan inteena badan annagaa social worker dadka maaragtay caafimaadka maskaxda ka shaqeeya waana ilownay inaan barno dadka waayeelka sida social media loo isticmaalo marka telefoonkaas way wacayaan qofkii way la hadlayaan qofkii ku xiran yihiin way wacayaan waxa leeyahay waxaasi waxa soo baxaya laakiin wixii bayna maantadan la jirta pandemican waxaasi available ma aha muddooyinka saddex bilooda waxaanu ku jirnay isolation waxaanu ugu yiri guryihiina jooga ha ka bixina inta badan waxaan nahay haddaan soomaali nahay dad oo reer badan soo faamiligu wuxuu ka tirsan yahay malaa shan qof lix qof toddoba qof toddobadaas qof laga yaabaa inayna is arki jirin waagii hore iminkana isku bateen oo gurigooda joogaan marka waxaa layidhi bulshadu waa caafimaad laakiin waxaan waxa weeyaan waxaanan u baran inta joognay kanada waxaan u barnay inaan banaanka baxno soo shaqeyno soo noqono dadku inta badan waxay shaqeeyaan sideed toddoba saacadood banaankay jiraan ciyaalkii iskuuladii sideed saacadood bay ku maqaymaa soo noqdaan iminka dadkii oo dhan gurigii wada joogaan bal dadkiibaaba isfahmayni marka qof walba qolbu ku xiran yahay qofkii fakariya wuxuu leeyahay goormaa waxaa naga baxayaa crisis baa nagu baxay marka isolationkan oo guriga la jooga wuxuu saameyn u yeelayaa qaybta maskaxda maskaxda markaas waxay dareemaysaa frustration wax la yiraahdo irritability marmarna xanaaq marka dabeecadii markii hore caadi ku ahayd marka aad shaqaynaysay iminka caadi maaha dabeecadaadiibaa iska bedelaysaa maskaxdiibaana sidii hore u shaqaynaynin dhegeystayaal intiina laga yaabo inay hadda nagu soo biirtay waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan kusoo qaadanayno toddobaadkan saameynta coronavirus ee soomaalida kanada inkastoo coronavirus uu fara badan ku hayo dunida islamarkaana uu ku dhacay malaayiin qof oo ay ku jiraan dad madaxa haddana waxaa jira dad dayalsanaya xanuunka ama inkiraya jiritaankiisa sida uu mar kale ku waramayo casuus axmed oo kasakow inuu ku dhacay covid-19 sidoo kale ah kalkaaliye caafimaad xuseen waxa weyaan horta wacyigelinta way socotaa maalintii ilaa iyo maaragtay cudurkan aan ku dhiskooday ilaa haddeer waxa weeyaan siyaabo kala duwan ayaan dadka u wacyigelinaa sida ka dhawaaqsan ugu jiraan maaragtay stigma communitygeena dhexdeena ka dhex jirta oo maaragtay dadkii cudurka inkirayaan ee dadkii maaragtay markay xanuunsadaan ay ka cabsanayaan ama aysan raadinayn xarun caafimaad runtii waxa weeyaan waa arrin runtii meel walba aan kasoo wada qaadanay oo maaragtay oo lasa barbardhigay muhiimadda ay leedahay markastana waxa weeyaan dadkeena soomaaliyeed maaragtay cudurkan aysan qarsan aysan maaragtay aysan oran ma garanaysa waa cudur macnaha ku ceebeeyo haddii aan soo bandhigto bulshadeena kala duwan iyada soomaali keliya maahe dad badan baa jira oo maaragtay xanuunkan runtii qarsanaya waana u sheegnaa had iyo goor inay maaragtay aysan qarsan oo talaabooyinka la gudboon ee cudurkan ugu hortegi karaan ama ay isku shaafin karaan in maaragtay ay qaadaan maadaama bulshada qaar uu sida casuusba uu sheegay ay inkirayaan jiritaanka xanuunka ama aysan u hogaansamaynin talooyinka dowladda iyo kuwa saraakiisha caafimaadka haddaba waxaa jira wacyigelin ay wadaan bulshada oo kaalinta ugu muhiimsan ay qaadanayaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha waa kan mar kale Yasiin Abikar.
إن عرنتن كلية أكثر وجه حسين دين على وعيك أنت مثل لوفر يوميديا ها واحد كتيران دلال وين أي كتيران أو هم تفيد أكثر وجه سيري فيدي وان سوماليا سار معلومة بسطة وفاق حد لا وعيك لين كسب سن دباتين كأو كورونا فيروس ده كوكيني كرو إيه ولي بدفت نفس الكورة سيدي أي أي أغلب البلاد هاي عودة كان إيه إن المقلام حال ها أوامر سلقات يستا إيه هذا عصمات قطة كريب حنايا مثل الله في ذي الدنيا يدو وساجد وقال وحن قرناء يكوين تولان دكتما داني صومالي كله هذا نفسك هذا انت بضع اينا في السلام دكتا وساجد في السنة اينا في صومالي جو ايو صدحة او شغنا نفسك انا كما بيرادان ايسان نقوم دكتا شمد حجير انتاس او اي الاليان متقام ناسي وصو عجركم وفاس مكا وردهين اهان انا قدورك نجد الشيء واسمينا لكن هذا ما حنو عرنا انت بضع دكتا اينا ايسان نقل يعني دكتا انسان يكون الله حرم هذا الطبان صوماليات أو ما نقول إذا استغرب فيها صرت إذا خبط حالك أو عايزين تفعل كوي نعدين عايزوا يصير يحتاج عايزوا يسكون حجرا عايزوا مركز تركوز مقاعدة هوس وسوس حرين أرنا مركز وأنا الله هذا الله وقطك ما وحنا أنا ولا ريال وح أصلا إنسان عفنا كيلو ومثلا كتشوف مركز ولي وحير مقر في تفكير مقر الحين وعايزين أنا قام بحياة إن أول ده إذا مثلا في ريا أول ها كلمة وحوجا ده سيدنا ولد قاسم فاستوى مثلا في ريا صار ياسين كان قاعد يستوكله ما لسه توكله في مالك وندي أسرة كليان سوكلنا oo ma haysan 5 days oo soo magal inta kale waxaan ku sameeyna wacyiga qofka tokonka ku sameeyna qof ku yahay walaal hadda meelaha Soomaali u badan oo kala fidaato dixan oo kale iyo albaab oo kale iyo wali xamdan tirid oo kale waxa fiican dhalinyaro ay soo baxaan dadka wacyiga diyan wax u sheegaan tan kale hadda ku daran oo aanaga hadda aan xoog badan saarnahay tahay dhalinyarada sida in ku warayno adoorkan dadka badan waxay jiraan markii hore dhalinyarada dhibaato badan ma geysan laakiin waxaan soo baxay in dhalinyar badan ma qabto oo geystay qaar ku stroke iyo nooca la qoon oo la soo baxay marka dhalinyarada ayaa hadda u baahan in wacyi gelin gaar ah la siiyo maadaama hooyooyinkii la fogaayna aan mar badan wacyi gelin ku jiraan hadda ay ku nagaadeen laakiin dhalinyarada ayaa way guriga ku nagaadeen oo habeenkii banaanka wareegaya ee guru oo taagan ayga u baahan in mustaqbal dheer soo tii usato xishto anagana kulay ku jira arimaas dadaalada dhaqaale ee ay dawladda federaalka iyo tan gobolada ku taageerayaan dadka ma ahan mid dabooli karta dhamaan baahiyadooda sida dad badan ay aaminsan yihiin xisbiga NDP ee mucaaradka rasmiga ah ee gobolka Interior ayaa soo jeediyay in la qaado talaabooyin dheeri ah oo dadka lagu caawinayo waa kan markale xildhibaan Faisal Xasan oo laga soo doorto xaafadda York Southwestern ee magaalada Toronto Sidoo kale waxaan dhahay runtii in dadka loo gargaaro maadaama dadkii ay shaqeynayeen aqalkooda ay joogaan oo maaragtay kirooyinkiina maaragtay aysan bixin karaynin dhibaatooyinka ugu weyn ee Xuseen oo jira waxa weeyaan dadkii wax caawimaad ah oo runtii oo taqoobaba ah oo taaban karay oo ay ku maamulaan oo maamulkoodii ma ay jiraan tusaale ahaan oo kale maaragtay dadka maaragtay wax stimulus oo runtii mucaawimo caawin kara oo hadda gobolka iyagu u baxay ma jirto dawladda fadhaxana ama dawladda federaalkuna waxa ay sameysay waxa weeyaan ma aha runtii waa conditiono hor leh iyo dadka badankoodu uma aha kuwo maaragtay u qalma ama heli karaya maxay yeelay shuruudooda ayaa culculus oo aysan ka bixi karayn marka runtii waxa aan tahay in maaragtay media-da la soo horistaago waxaan tahay in dadkii loo sheego in wax qabanayo laakiin runtii waxa weeyaan in la yahay dadkii waxba ma soo gaarin hadii ay apply garayaan ama mid aanu waxaan soo jeedinay in dadka kirada laga bixiyo 180 si maaragtay aysan ugu walwalin aqalada waxaan in aqal laga saari karaa aysan gaarin haddana waxaan maqlaynaa qaar la leeyahay aqaladii oo rabaa in dadka laga saaro waxaan idin garanaysaa meelaha ugu adag ugu dhibaatada badan waxa weeyaan fashion waa dream crisis dadku gawaarida ma wadaan maxay aqaladii iska fadhiyaan nimankii auto insurance ka ahaa waxa weeyaan dadkii lacag ka daldalanayaan gawaaridina way fadhiyaan marka hadda waxaan soo jeedinay 100% inta arrintan ay taagan tahay ay laga dhimo oo dadka 100% lacagta ay dulo ka qaataan loo taayo iyo wax haystaan taana wali ma aragtay kaan helin taageero bulshada dawladda gobolka waxaan kala waan soo jeedinay sababta socodka dadka ganacsatada waxa weeyaan waa kuwo ma garanaysaa sida kuwa ah maarka small businesses oo kale waa kuwo ma garanaysaa runtii dib weyn ba haysta arrinta hadda si socotana waxaanu ka baqaynaa inay maaratay baabaan oo tirmaan
waxaan soo jeedinay in kirada 400 si dadka ay isku ilowsiyaan culaysyada uu sababay coronavirus oo ay ugu horeyso shaqo la'aan iyo inay guryahooda ku nagaadaan. Waxaa laga maarmaan ah in dadka ay dhexdooda iscaawiyaan oo ay xiriir la sameeyaan kuwa kale si ay uga badbaadaan isla hadalka iyo xanuunada kale ee dhimirka. Waatan mar kale hoole Jaamac Samatar. Inta badan waxaan kula talinaa dadka xanuunyada dhimirka qaba ama mental illness inay maxaaxay program ay sameystaan. Programka waxa weeyaan waxay ka hortagaysaa isolationka. Programka markaa waxa weeyaan inay every sidii dee shaqooyinka marka shaqooyinka la tegayo inaa activity as ku yeeshid oo maanta waxaad leedahay waqtigaas iyo waqtigaasaan cunto karinaya, waqtigaas iyo waqtigaasaan ilmaha caawinaya, iskuulka ku caawinaya, waqtigaasaan adeeg soo sameynaya, waqtigaas markaa programkii awal waqtigii maxay ahayd la qaybsan jirtay banaanka wixii banaanka kasoo qabsan jirtay waqtigii baa iminka guriga kula qaybsanaysaa aad leedahay waqtigaasaan ama maxay ahayd shaqadii guriga ku dhex qabanaya. Marka annaga crisis ahaan dadka crisiska ka shaqeeya inteena badan waxaan sameynay wax la yiraahdo crisis and phone line. Marka hadda laga bilaabo Soomaali badan oo organizations leh ayaa waxay bilaabeen hotline wax la yiraahdo hotline cast qofku la soo hadlayaa wuxuu sheeganayaa wuxuu tabayo wuxuu doonayo waxa dhibaateynaya hadalkaas uu qofkaasi qof kale oo bini-aadmi la hadlayo ayaa maxay ahayd dawo u ah. Marka inteena badan Soomaali ahaan awal dadku maqaayadaha iskugu iman jireen waxay iskugu iman jireen maxay ahayd aroosyada hadda waxaasoo dhan ma jirto. Marka dadkii ku nafisi jiray banaanka hadda waa inay bilaabaan hab cusub oo ay ku nafisiyaan guriga. Marka hotlineka waxaa loogu sameeyey siday u hadlaan sidii camal ay ula hadli lahayn qof saaxiib ama qof waalida. Waayeel badan baa maxay ahayd isolation kaas xanuunyo badan ku qaaday. Xanuunkaasi wuxuu marka hore kaga bilaabayaa xanuunka maskaxda depression soaxa anxiety warwarka badan wuxuu ka bilaabmayaa maxay ahayd caafimaadkii oo liita. Marka wallaahi annaga haddaan social worker nahay haddaan dadka caafimaadka ka shaqeeya aan nahay aad baan iminka aan ugu soo jeesanay inaan dadka oo vulnerable in communitygas ka mid ah aan caawino. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka faaqidaha da todobaadka. Maadaama COVID-19 uu maalin walba soo ridanayo boqolaal qof dalkan Kanada, Soomaaliduna ay qayb ka yihiin bulshada dalkan, maxaa tallaabooyin ah oo la gudboon inay qaadaan si ay uga badbaadaan viruskan isla markaana ay qayb uga noqdaan yareynta faafistiisa? Waa kuwan Casuus Axmed oo ah kalkaaliye caafimaad isla markaana dareensan qatarta cudurkan, iyo xildhibaan Faysal Xasan oo xafiiskiisa si maalinla ah talooyin u siiya dadka. Waxaa ku horeynaya Casuus Axmed. Xuseen, waxa weeye talooyinka aan markasta aan bixinayna waxa weeye clear weeyaan dadka waxaan ku wacyigelinaa inay guryahooda joogaan, in maaragtay aysan social distancing waxaad ahaan ay sameeyaan markasta labada qof aysan mid maaragtay 2 meter u dhexeyso marka ay maaragtay wada hadlayaan ama ay meel ka wada adeeganayaan. Khaasatan Soomaali ahaanna waxaan mar walba dhahnaa dad Soomaali markasta isku tagtago weeyaan waxaan dhahaynaa maaragtay muddadan lagu jiro maaragtay cudurkan inay maaragtay yareeyaan booqashooyinka ay guryaha iskugala booqdaan ama maqaaxiyo ku wada tagaan ama meelaha ay ku wada hawasaawiyaan ama ay meelaha inta badan ciyaarta waxa weye dacdada dooni waxaasi cayaaraan. Kuwa magaalada la degan waa u sheegaa group waxaa jira aan ku wada jirnay oo Facebook oo la sameeyey muddadan aan ku dhex jirnay. Markastana waxaan horta runtii ka hadlaa aan dhahaa magaraansa ayaan la isku imaanin yaan dooni la wada cayaarin yaan maaragtay muxuu ahaa hala yareen inaan iskula socodka magaalada lagu socda wiliina dad in karsan baa jira oo runtii waxa weye dad waxaa jira guryaha isku badansada waan dareemi karnaa magaraansa in guryuhu ay dhibaato dadka ku hayaan maaragtay ay dareemayaan pressure intay guryaha wada joogaan. Hase ahaatee waxa weeyaan maaha markasta wax looga weydihi karo maaragtay waa isbedel bay ku tahay inay banaan ku soo baxaan. Waxaan ku wacdiyaa mar walba maaragtay in guryahooda joogaan Soomaali ahaan iyo dhammaan ahaan bulshada aan kuwa noolnahay magaalada Calgary waxaan dhahaa maaragtay guryaha la joogo awaamirta waxa weye caafimaadka la qaato. Waxa weeyaan markastana waxa weye waa sidaas maaragtay waxay dowladuhu ku wacdiyaan. Xuseen, marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan mahadcelino
أنا سوي شيء دي شقارها صفقة هاي هلن كواي رنتي مجرد إنسا عادين كارفن رنتي نفتوذنا خطر طوين قلين يا يو عاديق يا بشغينا رنتي فونتلاين وركرز كاو أعمارتي ربك عادي عاد مارتي نغموضان هنا نفسناز أما حنا عالي أما حد قارنا عن وعالي نوو كمليا والعالكين والحد مارتي طانو كان هيا لامدا waad mahadsantihiin warruntaa waxa loo baahan yahay oo talada aan soo jeedi karay waxa weeye in qof waliba uu arinta ku sanbayo sanin waxa yaray hadii talada uu siiyo waa inaad qaadataa waa inaad magaranaysaa ay soo jignaataa waa inaad magaranaysaa dad aad ismeenaha adiga aad u baxaysid oo kaliya waa inuu ahaadaa inta kala qaltaaga aad joogtid adiga aad u baxaysana waa inaad xirataa maaragtay afkaaga aad xiratid and I'd sanitize them on Kamaha-Mersatid and Kamaha-Yana-Tisla Anadu-Dakatid Mahaya Alay-Marsi and Wa-Adiga Ayyuk-Bid-Badinaya and Tatkana Marti inad Kula-Kulun-Kula Ay-Chuj-Sid Tatmumid Marti Runti Nubahayahwee O-Tarada Dakatirta Tarada Madahda Inwa-Katana Wa-Mid-Nihima taas ayaa nusu jeedinaya dadka gobolka madigan xaafadan maartay xaafadana rafiyo iyo xaafadan palola baan ay doorkan dadka saqalada joogan inay taageeraan oo maartay dhaqaale ay ku maamul lahaayeen naftooda in dowladdu ay dadka u diyaarso dagaasiyaalintaas iyo ku soo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaha dad todobaadka oo aan todobaadkan ku soo qaadanay saameynta coronavirus ee Soomaalida Kanada waxa barnaamijka martii ugu ahaa xildhibaan Faisal Xasan oo ka tirsan xisbiga NDT karam midah xildhibaanada baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada Ajuus Ahmed oo ah kalkaaliye caafimaad oo ka howlgala magaalada Calgary ee gobolka Alberta oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19 balse hadda ka bogsooday hooyada jaamac samatar oo darajada sare ee PhD ka wada jaamacadda Toronto kala shaqeysa xarun caawisa dadka qaba cudurrada dhimirka ee fadhigoodu yahay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta iyo Yasiin Abi Karali oo ah wariye isla markaana in muddo ah degan magaalada Toronto